qoraxmadoobaadku wuxuu dhacaa markii dayaxu uu soo kala dhex galo dhulka iyo qoraxda dhexdooda, oo wuxuu isku gudbaa iftiinkii ka imaan jiray qoraxda. Markuu dayaxu soo kala dhex galo qoraxda iyo dhulka, waxaa dhaca mugdi, sababtoo ah dayaxii ayaa wuxuu isku gudbay iftiinkii qoraxda. Qoraxmadoobaadku waa wax dhaca dhowrkii sannaba mar oo la saadaalin karo. Qoraxmadoobaadku sannadkiiba laba mar ama saddex mar meelahaas ayuu dhacaa, mararka qaarkoodna afar jeer, laakiin isku meel kama dhaco. Taas ayaa keenta waddamada badankood inay dhowr sano aysan arag qoraxmadoobaadka. Qoraxmadoobaadka soo socda waxa uu ka dhacayaa Maraykanka 21-ka Oogost ama bisha 8-aad ee sannadkan 2017, halka qoraxmadoobaadka ugu soo horreeyana Soomaaliya uu dhici doono 26-ka Diseembar ama bisha 12-aad ee sannadka 2019, markaas oo ay qoraxdu soo baxayso abaaraha 5:40 subaxnimo, iyada oo qaybteed madowdahay oo laga arki doono gobollada Soomaaliya oo dhan. Laakiin mararka qaarkood qoraxdoo dhan ayaa wada madoobaata. Arrinta noocan oo kale ah waxa ay ka dhici doontaa gobolka Bari qaybo ka mid ah oo ay boosaaso ku jirto 10 sano kadib, hadduu Ilaahay idmo, bisha Ogos 2027. Sida ay u darasayaan khubarada ku takhasustay cilmi falaga, markaas oo ay qoraxdoo dhan ay wada madoobaanayso muddo 4 daqiiqo, qoraxmadoobaadkuna uu soconayo muddo 2 saac iyo bar. Si maalin walba macluumaadkeenu ku soo gaaro, waxaad samaysaa subscribe. Haddaad rabtid inaad wax ka ogaatid macluumaad xiiso badan, waxaad bixisaa fiidiyowga.